قدومية أورك الصحفيين تسومالي لان السولش محمود عبد تشامحوتو يقدومية حرنت حقوق الإنسان كمدح بنان قولة دفاعية حكومة السومالي لان ساعد قول دليلين ورباهين تمدح بنان قبيهان بكور استاكتي وبي كل دوانا يكيري تشيرين وراركا سيدة مدحتو يدو تلوامين موقالة كل دوانا لغسو دوبالو سو ديرو ورباهين تا يكولا مدوك غيب قليل مدحوين موسى بيحي ويقدم بيسي كولان كرد عيه هوتيل مانسور مقالة دهار قيسا وقبيهان بورباهين تمدح بنان لغور استاكتي iyagoo xukuumadda Soomaaliland afarintan u diray waxa ay raahdeen taasi waxaan u aragnaa inay de sharciiga baal marsan tahay oo runtii ay qalad iyo gaf weyn tahay oo inay saxafiinta lagu la kacay iyo umadaba maadaama saxafintu yihiin adeegayaasha bulshada runtii waxaan u aragnaa in cid oo shaqeynaya bulshada tahay cid faa'iidada ugu badan ku qabta in warkooda la baahiyana ay mas'uuliyiinta iyo xukuumadda tahay marka waxaan u aragnaa in laga hor istaaga waliba munaasabad madaxweynaha qaranku ka qayb galaya runtii halkay ka ahayd in isagu ka haysto ama iyagu cidii abaabulaysa hawshaasi ay de saxafiinta markii horeba wargeliso maalin koor ama laba maalmood koor oo u sii sheegay hadd kulanka in la qabanay runtii in maanta markii ay yimaadeen albaabka hordeerka lagu hor celiyo runtii waa arrin aad u adag mana aha maanta kaliya tee maalmahanba way soo taraysay ururkana maalmahanba uu ka hadlay cabashooyin badan oo ilaa gobollada ilaa magaalada Hargeysa isa soo taraya runtii waxaan u arkaa runtii arrin nasiib darra in saxafiinta inta lagu hor istaago la ilaado cajalad baan idiin keenayna dooban oo aanu soo edit gareynay xeerka saxaafadda runtii waa arrin ka mamnuuca in wax la soo sasar shabgareeyay oo la soo faafreeba runtii in saxafiinta loo gudbiyo iyadoo baahi kalifaysa in laga hor istaago cajalad loo keeno la soo sasar shabgareeyay aanay jirin maadaama runtii kulan furan oo xaflada ay tahay in ay maanta xukuumaddu idin ka hor istaagtaa runtii waxaan u arkaa in laba aan isqabanayn ay tahay in marna xukuumadda taa saxaafaddii Soomaaliland lama shaqeynayso in marna saxaafaddii Soomaaliland laga hor istaago runtii laas calood maan dhaweeyo xaflada lagu qabanayo horumarka gobolka xukuumadda ka wada warbaahintii laga hor istaagay cilaf weyn baa laga hor istaagay runtii waxaan u aragnaa Hargeysa maanta xaflada madaxweynuhu ka qayb galay laga hor istaagaa inay tahay arrin kale oo nasiib darra sharciguna runtii aanu aqbalaynin ururka soo jeena runtii uu ku celcelinayaa dhowr jeer horena waa ka hadlay xukuumaddu in ay furto albaabkaasi runtii oo aanay mar walba soo celcelin wax aan maanta sumcaddii Soomaaliland aan ku wanaagsanayn oo sharcigu reebaya runtii aad iyo aad baan uga digaynaa waxaanu leenahay xukuumaddu waa in saxafiinta xaq u siisaa inay helaan warkii ay raadsan karaan maalin walba warbaahintu waxay ka soo cabataa iyagoo kaarka ururka haysta in laga hor istaago inay ka soo waramaan hay'adihii dowladda maalin walba kaarka institution-kooda iyagoo haysta ayaa laga hor istaagaya oo aanay awood u lahayn inay ku galaan hay'adihii dowladda marka waxaa qabna in ay xukuumaddu cabashada mar walba soo noqonaysa runtii ay laabto oo ay wadada u furto inay xeerku mas-uuliyadaha uu saarayo ah in saxafiintu ay xaq u yeeshaan inay warkay helaan bulshadan u tabiyaan ma aha warkaasi baa laga hor istaagay warka iyo warar kalaba siyaabo kale u dooni karay u heli karaya isagoo aan qaadanayn intii lasoo faafreebay ee loo keenay runtii maanta waynu ognahay Soomaaliland baahiyo fara badan baa ka jira duruufo badan baa ka taagan warar badan oo maanta runtii aan dee intaa hotelka lagu qabanay ahayn baa u yaalay inay warar ka raadsadaan oo weliba ah dee waxyaabaha loo baahiyo dowladda iyo cid kasta wax ka qabanaysa runtii inay u soo bandhigaan marka waxaan qabnaa saxaafadduna in ay samayso fursad kasta oo ay war ku samayn karto bulshadeeda ay ugu adeegi karto inay ogaato xuq waa xorriyadkeeda aasaasiga ayay ka mid tahay shacabka heer Soomaaliland waxay xaq u leeyihiin qof kasta oo ka mid ah inuu ogaato dawladda iyo howlaha qabanaysa xogta helo warbaahintuna waa cidda ugu muhiimsan ee xogtaas soo gudbisa marka xuquuqda iyo xorriyadka aasaasiga ah warbaahinta mar walba waa in loo fududeeyaa warbaahinta madaxa banaani kamaradda warbaahinta madaxa banaani waxay aragtona kamaradda xukuumadu mar ayba ma aragto wax mikrofoonka madaxa banaani qabtona mikrofoonka xukuumadu ma qabto saasi muhiim ku tahay in warbaahinta madaxa banaani kuwa dawladduba inay si siman loola dhaqmo goobahan ay u geli karaan si siman oo cid gaara la xadaadin hadii warbaahinta madaxa banaan loo diido ama wax duuban loo keeno taas waxay u dhigmi kartaa la midka kartaa faafreeb faafreebka ama censorshipkana waxa mamnuucay qaanuunka caalamiga iyo dastuurka Soomaaliland iyo xeerarka dalka u yaalaba warbaahinta in la faafreebo wax loo soo diyaariyay la yiraahdo sii daaya maaha wax saxa waan iyada loo ogolaadaa inay gasho meel walba xogteeda urursato waxay aragto ama maqasho ayuu dabadeedna gudbiso marka runtii arrinkaas waxaan u aragnaa inuu kasoo horjeedo xorriyadka aasaasiga ee warbaahinta xaqa shacabku leeyahay inuu xog helo ayna u dhigmi karto lamid noqon karo faafeebka oo arrin loo mamnuucaya faafeebku ma aha oo keliya in wax loo soo in waxay warbaahinta ogaato loo diido waxay sii diidayso laakiin diidada iyo xorriyadka aasaasigaba waxaa aasaas u ah warbaahinta madaxa banaani inay xogta iyadu raadsan karto haddii xogta inta lasoo kariyo loo keeno taasi waxay keenaysaa warbaahinta inaanay si madax banaan u shaqayn karin tvgii dowladda iyo kii shacabka ee madaxa banaanaa wax isku midaba marka ka baxaya marka arrinta arrinkaasi arrin dimuqraadiyadda ku wanaagsana maaha
قانونك دلك ويا لنا ما وافقنا فابريب كنا سيدي سبعة عادو ممنوعية فرافيف واحد لا يراه هذا ورباهين تي الدولة أوج أمس يلو واحد ورباهين تمرح بنا كبحية تحسن ورباهين ما رح بنا مرك كمان نكون كرتو وإحنا قاعدين ورباهين لا مدة ورباهين تي الدولة ده مرك واحد قاعد تاني إن الدولة ده ودلك ودل ديمقراطية ده تكون حرية دي حقوقها أساسية بيجيهين لا أقول على إن الشقادة ده قبسن كران دوبي كران حقوق تبيحين كران وما دين الضن وتهيؤ جان كريه وحكر دعاء الضن اسمان أحمد اسمان ستارتي في هرجيسا.